gudoomiyaha gobolka saaxil duqa degmada berbera xogayaha fulinta dawladda hoose taliyaha qaybta ee gobolka saaxil ayaa ka qayb galay doorashooyin ay qabsanayeen xaafadaha magaalada iyo xaafadda fiileyne magaalada berbera gudida xaafadahaasi loo dooranayo ayaa ka koobnaa 7 xubnood iyadoo tira intaasi ka badanna ay soo sharaxayeen in ay ka mid noqdaan gudida xaafadaasi maamuli doontay ergooyinka doorashadaasi ka qayb galaya ayaa ka koobnaa ee cod ka dhiibanayay 100 xubnood doorashadaasi ayaa u dhacday hab dimuqraadi ah maayirka magaalada berbera abdishakuur maxamuud xasan ciidin iyo xogayaha fulinta dawladda hoose cabdikariin aadan cadde ayaa si wada jira u sheegay in maamulka dawladda hoose ay la shaqeyn doonaan toddobadaasi xubnood ee labadaasi xaafadood loo doortay iyagoo sheegay wixii ay soo jeediyeen in maamulka dawladda hoose ay u fulin doonaan xaafadahaasi intaadka marada soo kaxaysanin inaad xashiiska arrimaha bulshada ee dawladda hoose tagto oo maamulka gaarsiiso aad taalo xashiishkiina lagama qaadin nooma imanin cashuurtaan bixiya maxaa cashuurta laga qaadin taado aadnooya cashuur bixiya noqotaa halkaasaa la doonayaa inay ka hayto haddii nolosha aasaasigana lagu canaananayo waana la toosinaya diyaar baana raalli baan ka nahay haddaa isleeliyiin wayiin sanaxiniga raalli baanu ka nahay bilaacadda hooyada sanibada fadhida nadaafad la-aanta meel kastaba soo duuba oo noo sheega annaguna mugaacaddaan la daba socon doonaa burushkaan la daba socon doonaa meel kastaba aa noo sheegtaan waanu xaari doonaa waanu nadiifin doonaa waanu hagaajin doonaa farxad weyn bay noo tahay waxaynu markaati uga dhignay maamulkii gobolka iyo degmada iyo ciddii kale ay kashayso iyo madaxda saxaafadda in dawladda hoose ay danaynayso ilaa iyo ka qaybgalka iyo hagaajinta iyo iskudubridka maamulada xaafadaha magaalada berbera taasi waxay tusaysaa sidaan aniga rumaynaan u shaqayno ummadda farxad weyn bay noo tahay foogag waaweyn oo ah isteema ayaa soo maray oo xafiiseedin ah oo guryii fara badan oo magaalada daafa uga baxay baa ii muuqda waxay ii muuqda arrimo fara badan oo kale oo bulshada ay leedahay oo la dhisay ku muuqato sida waxuu qabtay ummadina waa taageerta cidda waxuu qabatay soo saamaa gudoomiyaha gobolka saaxil jaamac yuusuf axmed oo isagu munaasibadii doorashadaasi soo gebagabeeyey ayaa hadallo uga soo jeediyey gudidii halkaasi lagu doortay ayaa u badnaa talo iyo waanooyin maanta halkaasi wuxuu kusoo wareegay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka la doortay ee xaafadda oo ka mid ah afarta shanta xaafadood ee magaalada berbera maanta xil weyn baa saaran iyo kaqudhadooda maanta waxaa la doonaya cadaaladda aad ku timaadeen meesha een ahayn reernimada een ahayn qabyaaladda een qolo ahayn ee cid jeclaysa aan ahayn inaad ku shaqaysaan muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa dawladda hoose ee magaalada berbera ku howlaneyd horumarinta xaafadaha kala duwan ee gudaha magaalada berbera iyo kor u qaadistooda aqoontooda tayo guddiyada xaafadahaasi gebagabadii munaasibaddaasi ayaa macalimiin iyo arday ka socotay jaamacadda gulis ee magaalada berbera waxay shahaada sharafya ku maamuseen maamulka dawladda hoose ee magaalada berbera ugu sarreeya mubaarig nirig star tv berbera